munaasabada ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaasi heer sare loo soo agaasimay isla markaasina ka qabsantay hoteelka Green Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharrax injineer Siciid Xanfare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ayaa u ciday isla markaasina u tartamay golaha wakiilada ee gobolka Maroodije munaasabada ballaadhan ee lagu taageerayo musharrax injineer Siciid Xanfare ayaa waxa ka soo qayb galay madax dhaqameed wax garad dhalinyaro haween siyaasiyiin iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan ugu horeyntiina waxa munaasabada hadalka iska daba qaatay marti sharafti kala duwanayd ee munaasabada ka soo qayb gashay waxaana ay dhamaantoodba soo dhaweeyeen musharrax injineer Siciid Xanfare isla markaasina waxa ay ballan qaadeen inay maalinta codka ugu ridi doonaan ilaahay guusha ha uga qabeeyo injineer Siciid waa dadka dalkan wax ku soo kordhin kara insha allahu markuu ku guuleystay sababaha aynu u soo qaadanay injineerkuna waxa weeye waxaynu u baahannahay qaaladkan soomaalinaan cid wax ku soo kordhisa oo wax ku biirisa amba xeerad iyo qawaaniinta iyo shuruucda ha noqoto amba siyaasadda gudaha iyo dibadda ha noqotee qof wax ku soo kordhiyaa loo baahan yahay sidaasaynu injineerka u soo saarnay waa nin hantiilo ah looga baqi maayo inuu waxa ummadda farafareeyo halka shakhsiyaadka la tartamayaa aanay hantidu haysta aanay haysan sidaa aynu isku soo sinay ninka waxa la doonayaa cod qaran aynu u siino oo codka siino Siciid Maxamed Jinnaaka aan codka ugu shubno Siciid ilaahay wuxuu siiyey hibo dadkii naxariis u geliyey qofkaad aragtaaba Siciid buu maanta leeyahay Siciid gaarsii laakiin way muuqataa cidda ku soo baxaysa ee daacadda ka ama ku wanaagsan muxuu ahaa in la taageeray inay mushaxa qaadatadaba waan soo baxay insha allahu tacaala intiin halkaa fadhida waxa wakiil ka tihiin cid kastoo idinka dambaysa mid saaxiib tihiin iyo mid wax isu tihiin iyo mid idinka dambaysa waxaa ka horgelaysaa 12 cashe haray inaydan seexan marka waxaan uga jeedaa guushu waxa weyn waa dacwada dacwada waxa weyn waa dacwada ka imaanaysa cidna la weydiimayo taa la weydiimayo cidna la umado waxaan kula sheegayaa waxa weeyaan haddaad nimaad gacaltiin laga garoonaado oo gacantu inay yibisaa ku garnoqo weyday labaad galgaladaas inay fulgorcay galgalan weyna annagu inay jineerka u riilinaynaa waa u cadaysanno innaga waxay noo galoona rag iyo dumarba inaynu sidaa u kaysayidi aynu ku tuntuunsanay jineerkaynu shaqaysanno oolaysagaraan habartu xaggeeda ku oloday odaygu xaggiisa inantu xaggiisa maalinta ilaahay noo idbay insha allahu tacaala ee codayd inagoo astaanteena ka duulina astaanteenuna ay tahay dacwada khayrida ay ku dhan yihiin beesha Cabdalla Sacad aan ugu taag kolley guusha waa la garanayaayo haddii nimcakaanta laako guushu waa iska muuqataatii danteenuna dee waa dacwo dacwada waxa la yidhi hoodanay waxaan leeyahay dadkay naga maqan ee dhalanteedku hodayana iska kaalayo guusha soo raaca ilaahay beesha uu qoray Siciid dee wuu iba doona ilaahay baynu baraynaa isagu ku guulaysto hadda aanumse waxaan filayaa waay aragnimadayda xagga fudadka marka aan eego maanta Siciid inuu soo baxayo aanan dadka ku sii dardaaraya haddii magac xisbi maanta aynaaga ku fadhino ama magac taageero aynu ku fadhino xildhibaan in aynu qaranimadeenna ilaalino wixii xala fudada ku keenaya ilaalino sida dadka barhkood u hadlaan aynaanu hadal inagoo qurux badan aynu ka tashanoona tilmaano sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii aynu hawsha u qaybsan lahayn iyo sidii ninka aan u gaarsiin lahayn halkaynu ku wadno ayuu baa muhiimaynana aan ku hadalno dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee u cid oo munaasabadda ka soo qayb galay waxaana ay si ballaadhan u soo dhaweeyeen musharraxa iyagoona taageeray injineerkuna insha allahu tacaala uu soo baxayaaye taa ku bishaaraysta tiina beeshan qiimaha badan ee Cabdalla Sacad runtii waa beel aada u qiimo badan run ahaantiina injineerka way soo saari karayaa
وحانا لله يا إجناب وطبق الصباح لما هو صباح يا عاي كل شاريس تيشان هبين ندب وحان تشغين المراقبين تي وشالان تي دعوض يبان وبتقي إجنا سعيد أقل بربان تي إجنا سعيد دعوض يبان وبتقي اللي إيه بان تي دعوض إجنا سعيد بان تي شيخ موسيقى عالان تي إجنا الموتاني كام تشيخ عمر بان تقوى تاقي إنا محل بان تقوى تاقي تعقلك بان تقوى تاقي نحيي الله بعطيك تشوني وكوربوني كعلي معنا هذا القوض بدح حسبي أهان لي بشاريني أنا إلهي إن الله كعشان يوم فرسولي إلهي كقبا إنو يجنس لي صداق صوبحي أيان لي بشاريني وحالي ذكر ربا نكا انتنار كا كريجيني نروشا كوي سوى هبا وحنا وقب هطي مقالات هاي يا هطي دلال كانت طيبة وحالة كربا نفيا مال بني كاينة لبر بريستاكا وولي من بيلاهان الله اللي بحبنا يا عين بيلاهان وحا عادي ياد سمان لاردن عام وقال احنا قطين هيلكا هيلكا كنتي يا جبكبدي وح مناسبة دعسي كعلي مشرح إنجنير سعيد حنفرة وحنا وصيب العرن وجمع العلية تاجر ياشي سمناسبة دكسو قيب قلي هذا لكن وحنا دلها ما لدي عن أركان أيون عذينا ضبع يشوف دورشاته لبس تعرف فناي ما ترى وحنا سلي عبد الله سعد اللي كام مرنا الله يكون ماديو تاجر رسلا يبوذا كعنت رسلا إسماعيل سرينا و حيلو بلنا كرسي كاو كيلو دا و لقعت كل بلو بنتبان كلا لوطو سيدا و كلوطو ذاك ذاك كيف لو حوي ما كان كافر يستو حير كمان الحير كلو نقمو اسمه حرير كوسار تلفزيون كيستار هرجيسا حول هذا الله عجوه حرفظها علمي كوري وهنا أنكو حرنا ودق دقيح الجودشدة حصل شدة ما هذا حقيقي دهبشيل باكو عنا قدر شدة دهبشيل كوه العقد هذا يد دهب هذا جون يسولو ينقل كاتكون وريد الباب كيسة شو جنا آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرانية حرفظها وحسو صار حنانكي بلوشدة حير كنو إسلام يومان تكو حسليه لقال عكت هذا دهبشي البانك ترنشنال كفرو دهبشي البانك ترنشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفسمن أكاون كحرا كون كاغا دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصرقا اي دهب اذيقو استعمال اي موبايل كاغا سمتل وحال اذيق اي دهب لعقو قدري كرتا اكاون كاغا لعقنا لغاقا صودري كرو ستو سنة وقال صعون كرتيد نغدقاقا اكاون كاغا دهبشيل بانك انترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سمتل اذيق عصرقا اي 4G او حواريهيسو اذو سرعي يكونا استعمال ميلكستا اي مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal simikaad kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group